mid meel ku qoro dhididkaaga hasiisan dhar iyo dhuuni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku wadaa maanta sagaal nasteexo oo markii ugu horreysay noloshaada aan maqlaysay. Sagaalkan nasteexo waxay kaga timaadaa qalbiga, adiga ayaan kugu talagalay kuguna martisoorayaa. Laga yaabaa mid ka mid ah noloshaada inay bedesho. Runtii qofku markuu dhasho ma jiraan qof wuxuu xalba yaqaana. Qofku markuu dhasho wuxuu ka dhigan yahay geed la beeray. Isla mar ahaantaas geedka la beeraya waxaa la doonayaa in la toostoosiyo, in la waraabsho, in dhirta in laga ilaaliyo geedaha, in la dayac tiro baa loo baahan yahay. Marka haddii geedka faraha laga qaaso doon u baxayaa. Marka adiga maanta waxaa laga yaabaa nasteexooyinkan sagaalka ah mid ka mid ah in wax ku tarto. Run ahaantii aniga markaan taqaana hadda ka hor marka wax badan akhriyay maanta farqi weyn bay kala dhahay. Markaan dhageystay nasteexooyinka, markaan dhageystay wacdiyaasha, markaan dhageystay muxaadarooyinka dadka dhiirigeliyaasha, runtii noloshay wax badan baa iska bedelay. Waayo dee marka hore waxaan ahaa qof aan waxba garanay, kabacdi markaan wax bartay oo wax akhriyay oo wax dhageystayna runtii waxyaabo badan ayaa ka mid ah. Kalsoonida qofka ayaa dhismaysa, qaabkiisa ayaa dhismaya. Runtii inta waxaan kula tilmaamay mar walba inta social media ku jiri lahayd oo noloshaada aad ku bildareen lahayd wax qiimo aan lahayn wax uu sameeyo qof adiga kula mid ah. Runtii dadka Facebook iska leh ninka leh Mark Zuckerberg la yiraahdo runtii waa la weydiiyey waxa leh Facebook ma isticmaashaa? Noo wiil ma isticmaalo arurtiina uma ogli waana wax quran kolay aan wuxuu yiraahdo ma isticmaalo ma la doonayaa isticmaalo arurti aan arurti isticmaalaan asaga iyo kii kale aan la sameeyay saaxiibkiisa. Sidoo kale ninka sameeyay iska leh shirkadan la yiraahdo Apple-ka oo iPhone-ka iska leh waa la weydiiyey waxa loo yiraahdo arurtaada ma la siisaa? Wixii iska daa aniga arurta awow ay hadda uma ogli waayo waxa ka faa'iido ma hayaan biyo. Laakiin adiga iyo aniga iyo asaga iyo iyaduba waxay sameeyaan 24 hours waxay ku jiraan social media, Facebook, qorxa ka dhac. Runtii intaas waa ku dhimanayaa waqtigaaga waxaa lagu qaataa walaalka, walaashiga, walaalkii qaaliga ahow in aad ku dhimiso wax ku anfacaya. Marka muuqaalka aad daawanayso hal kelmad isweydii, wax isweydiisaa muuqaalka marka aan daaro oo aan dhameeyo maxaan ka faa'iiday? Wuxuu doonaa ahaado muuqaalkaas? Wuxuu rabaa ahaado maxaan ka faa'iiday? Marka heestan daaro oo aan dhameeyo maxaan ka faa'iiday? Ilaahay subxaanahu wa ta'aala hal aan shaqaysan ku soo dhawaaday mise waa ka fogaaday? Aniga shaqsiyadayda maxay u dhintaa? Runtii muuqaal walba oo aad daawato wuxuu ka dhigayaa cunto aan cunto oo kale. Cuntadaas haddii tahay cunto qurana waa ku xanuunsanaysaa, haddii cuntada tahay cunto fitamiinna waa ku cayilaysaa. Sidaas oo kale muuqaalada aad daawanayso maalin walba waxay ka dhigan tahay cunto aad cunayso. Halkii muuqaala waa adoo haaf biris ama haaf basaa cunay. Haddii muuqaalka uu yahay muuqaal qur ah, qabyaalad ka soo keenay hees iyo waxyaabaha qurunka dhalinyarta maanta ku isticmaalo ugu intaxan hadduu yahay noloshaadu way burburaysaa. Waxaana ka dhigantay adigoo cunay cunto xanuunsan. Sidaa darteed maanta waxaan kugu soo xulay sagaal nasteexo. Waxaana ka cudaaranayaa inaan waqti badan kaa cunay. Iga raali ahow, taas waa ka cudaaranayaa. Runtii qodobka koowaad wuxuuna leeyahay noloshaada yaa ha barbar dhigin dadka kale. Laa tuqaarin nafsaka maca alaakhariin. Runtii markaad akhrinayso tadwiidu nafsi ama tanmiyatu shaqsi ama tanmiyatu fiqa qodobka koowaad mar walba ishaad ku dhacsa waxa weeye ha barbar dhigin dadka kale, noloshaa dadka kale barbar dhiga. Runtii anigu soo tijaabshay markii noloshaa dadka kale barbar dhigto waxaad dareemaysaa ducfi shaqsiyadda inay liidato, inaad waxa weeye ilaahay ku run yahay aad u liidato. Laakiin naftaada markaad dhiirigeliso aad ku tiraahdo adiga isahow indartaa ugu rabto cidda kale ugu nacdo adiga aan daawanayo waxa la shaqsiyad baa leedahay, dadnimaa leedahay, aqoon baa leedahay, karti baa leedahay, geesinimaa leedahay qofka kale. Laakiin malahan qofka kale wuxuu leeyahay waxyaabo adigu aan lahayn. Sidaas maxaa laga rabaa kun anta adigu isahow cid kale iska dhigin ninka kalena hay barbar dhigin gabadha kalena hay barbar dhigin. Ruuxaanta in qof walba wuxuu leeyahay ilaahay wuxuu khaas u siiyey. Marka noloshaada ha barbar dhigin dadka kale. Laakiin maxaa laga doonayaa walaalkay ama walaashay qaali waxa laga doonayaa qaarin nafsaka maca nafsika naftaada la xiriir naftaada oo maxaad oranaysaa waxay ahayd ximadda waxay ahayd anigu ma doonayo in aan adka isbarbar dhigo laakiin waxaan doonayaa keliya in aan noloshayda barbar dhigo noloshayda 2000 sanadkii iga horreeyay sanadka ka horreeyay 2020 sidabaan ahaa 19 sidabaan ahaa 18 sidabaan ahaa noloshaadan noloshaan barbar dhigo shalay iyo maanta maxaa iska bedelay. Laakiin qof kale noloshaada barbar dhigo weliga iska ilaali kalsoonida waa weysa, qanaacada waa weysa, qiimahaaga hoos bay u dhacayaan. Naftaada naftaada barbar dhig. Ogsoonowna adigu meesha iskiiso ayaa Ilaahay ku gelin doonaa. Haddaa is warta qofta ciifa oo laga fiican yahay, qof foolxun oo laga qurux badan yahay, mana jira adduunka qof foolxun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka awooray laqad khalaqna al-insaana fii axsani taqwiim. Allah wuxuu ka awooray suura mid ugu qurux badnayd. Ilaahay baa saa kuu tooray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa saa kuu sameeyey, saa kuu dhisan gareeyey, saa kuu khalqay, saa ku qancay. Ilaahay ku awoortaa ku qancaysaa inuu kuu sameeyo adiguna ku qanaca.
إلهي وحقوق قدري. قال كينا لمعد سامح بلا استثناء دادك عفي عذيك وحلا صهاري وانكو عفية لكن مجرتو وانكو عفية لكن وحا كهربا وحا مجرتو اسك عفية دادك وحا ليري خلاتك آقا شبه إلهي ملك قراء إلهي سبحانه وتعالى خلق أقل شيء إلهي هل كادك نبي محمد صلى الله عليه وسلم قفك فاجرك يقفك مؤمنك محلوك لكرتها والمؤسسة عمال لك ودقى مسلمك أهو محلوك عذيك عند أولايا إنا فاجر تهي إنا مؤمن تهي كالقرمات نبي محمد صلى الله عليه وسلم قفك مؤمنك أه دين بي يسيبه وعركا بور وحوصف ديو وإنا كسود عوك بقيو قفك فاجر كان محلوك لكرتها يرى دنبه وعركا كدباب وقع في أنفه فقال هكذا wuxuu soo arkaa dambiga uu galay macsiida uu galay sanada uu ku dhacay filmaanta heesir iyo qurubkii wuxuu daawaday iyo waxa ay fool xumada ahayd oo dhanyas lagu isticmaalo oo daawin jiray wuxuu arkaa dubaabun taqsiisan kaga dhacay oo saa iska yiri kaliya wax dambi wax dhibaato ma arkaa adigu hadda halka heerka gaarsan tahay oo ku soo noo ilaahay aqtiis ana wax qiima kale hayn maxaa laga doonayaa dambiga sanada ilaawin ku dadka wanaaga u gashayna ilow faraaka qaad haye maxaa kale laga rabaa dad ku xumeeyay oo ma taqaana ku soo celiyay oo waxa uu ku sameeyay nooshada inda ka horeysay ayagana ilow ilaahay wuxuu leeyahay quraankiisa khudil afwa wa amru bil urfi wa a'rid anil jahilin maxaa laga wadaa khudil afwa afiga qaado maxay tahay macnaheedu am tasila man qadaka qofka ku gooyana xireeso ko wa ta'fuwa aman dhalamaka qofka ku dulmiyana ina xiso haye waxa ku sii xiga wa tu'tiya aman haramaka ina wax soo qofkii ku xarimay oo wax ku diiday qodobkan wax ku leeyahay dadka cafi waxana hala soo akha soo haray aragtu maxay kuma maada al afu inda al maqdira sharaf qofka adoo awaya ka argoosato adigoo awado ina 100 kalmado tiraahdo hadda iska cafiso waa sharaf iska cafi ila istana ila subhanahu wa ta'ala yaa waxa wax kala ku bedel doono qodobkan saddexdu xulo leeyahay iqra kathiran ta'lam kathiran wax badan akhri wax badan baa ogaan doontahay hadaba walaal mar walba wax akhri wax ogaataa waa mar walba ogaanaysid wax ka qarsoona waa mar walba ogaanaysid ilaahay quraanka wuxuu ku leeyahay iqra suuradda ugu horeysa oo soo dajiye ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu yiraahay iqra balagha bilaafir uktub lama oran waxa la iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min 'alaqa marka iqra hadii aad doonaysid inaad kordho maskax ahaan aqli ahaan dhaqaale ahaan aqoon ahaan dadnimo ahaan wax badan akhri oksoonuna mar walba wax akhrido waxa ka dhigan tahay adigoo la sheekaysanaya qof noola quruuntii hore hadii aqra siirada nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa ka dhigan tahay iyo xadiistii iyo taariikhda mise adoo la sheekaysanaya nabiga saxaabtiisii hadaba waxa laga doonayaa inaad wax badan akhriso saabax badan ogaato soo qada buuggaaga akhriso runtii maanta cilmiga ilaahay wuu saaray buugta meel bay taalaa waxa laga doonayaa inaad buugta soo qaadato akhriso xifdiso wax muraajaceyso xambaaris sameeyso runtiina waan jeclahay wax akhrinta waliba waxyaabaha qofka noloshiisa kusoo kordhin doona qiimaha aqoonta faaliyo ku sadaadin doona akhri qodobkeena afraad muxuu leeyahay ha ka istaagin inaad tijaabiso wax cusub ha ka istaagin inaad samayso wax cusub oo tijaabiso haddii laba nin shaqo isagoo raasadaan ninna uu ahaa nin wax badan soo tijaabshay muqaamara iyo imtixaan nafta la soo diray wax badan soo tijaabshay ninna uu yahay nin aqoon badan leh laakiin aan wax soo tijaabin yaa shaqo gelinaya ma taqaanaa waxa la shaqo gelinaya qofka wax soo tijaabshay marka adiguna maalin walba wax tijaabi haddii aadan aw ka baqdo wax tijaabinta inoosha inaad taalajin gareyso oo aad maalin wax isbedel raadiso wax ogsoonaataa meesha la ka dhaqaaqay meesha su'aal ma ku weydiinaya qofku inuu turaanto roodo maxay ka dhiganta inuu soconayo sax qof fadhiya ma turaanto roodo maya qofka hadduu turaanto roodo waa qof soconaya adiguna haddaa fashilanto waxa ka dhigan tahay inaad u socoto wadadii guusha sidaa darteed ha ka istaagin in aad wax barato qodobkeena shaqada waxna leeyahay u kaydi noloshaada qayb ka mid ah wax aad qaadato biilka aad qaadato kala reeb qaybna isticmaal qaybna waxa weeye meel dhigo iskeen ogaalaya weligaa deynta deynta iska ilaali marka aan kugu soo celiyo wax aad qaadato haduu yar yahay duu weyn yahayba qayb ka mid ah u dhigo noloshaada qayb ka mid ah u dhigo wuxu dhan digsiga ku amaagi iskana ilaali weligaa deynta waayo deynta nagu muxuu yahay hamun bil layl wa dhullu bin nahar deyntu hamin keenaa walwal maantina waa dhulli
qofka deynta ku leeyahay ka hortimaada waa u jareysa asrad ba gelisa ha ka baxaysa waayo dulli ba ku nooshaa haminkana waa walwal iyo deynta maxaa u qaadanay ku ahaanta dhalinyarada maxay sameeyaan baariyana 100 doolar qaata oo 200 doolar suuq u tagaya wuxuu soo qaadan dharka ugu qaalisana mid meel ku qoro dhididkaaga xasiisan mar iyo uuni arwaa la tagaya dhar baa soo qaadanaya hotel baa la tagaya waxaa la tagaya maqaayad baa la tagaya waxaa la cunayaa wixii la rabo haya qofka door waa budbud seeko noloshu taas ma samaxayso waxaa laga doonayaa waxaaga qayb ka mid a u dhiga noloshada qayb ka mid a u dhigo wax kaydayso deynta iska ilaali qodobkeena lixaad wuxuuna leeyahay haddii aad doonayso noloshaada inaad bedesho fiirkaaga bedel haddii aad doonayso noloshaada inaad bedesho fiirkaaga bedel haddii aad fiirkaaga bedeshana hadalka aad ku hadlayso iska ilaali noloshaada hadalka aad kula hadlayso bedel kabacdi waxaa isbedel doona fikirkaaga dhaqankaa isbedel doona kabacdi hadalka aad ku hadlayso weligaa iska ilaali waa cunto aad cunayso oo kale hadalkaa markuu dhuunta gaaro halkaa u gaaro hadduu xanuunsanaana xanuun markuu siyaadanaya ee kalsooni darro iyo daciifnima hadduu fiicnaana wuxuu kuu siyaadan doonaa kalsooni iyo horumar marka haddaad doonayso noloshaada inaad bedesho hadalka aad ku hadlaysa oo naftaada aad kula hadlayso bedel ufinaasan baan ahay waan guulaysanayaa aqoonyahan baa ahay waxaan qof qurux badan qof isku kalsoon baan ahay ma ihi qof daciifa ma ihi qof mataqaana shaqsiyadus liyoto waxaan ahay qof qani ah qaninadu maxaa u taqaana lacagta maaha caafimaadka iyo amniga weeye qodob todobaad waxaa weeye yeelo qof aad ku dayato yeelo qof aad ku dayato nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam ku dayo saxaabadii nebi maxamed ku dayo kadambe ku dayo adigu yeelo qof aad ku dayato qofkaas oo qof wanaagsan qodobka sideedaad ahow mid ladiif ah oo dadka u jilicsan oo macaan kun ladiifan ahow qof mar walba mucaamaladiisu iyo sharaftiisu ay fiican tahay qodobka sagaalaad laa tastaslim abadan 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 weligaa haysdhiibin weligaa haysdhiibin haysdhiibin weligaa waxaa dhici karta guusha inay kaa xigto hal tilaabo weligaa haddaad fashilanto haddii qofka ashaacid kaa tago haddii aad xanuunsato haddii aad wax kugu dhacaan haysdhiibin noloshu way furanta hal midna xasuusnow hal midna xasuusnow markaa isdhiibaysa waxaad xasuusnaataa in ay jiraan dad ku farxi doono markaa isdhiibto haddaba waxaan kaga tegi doonaa walaalaha qaaliga ah hal mid ayaan kaga tegi doonaa middaasna waqhtigiina ha ku dayanayna waxaan ilaahay iyo rasuulkiisu uusan raali ka ahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.